su'aasha koowaad sa'ilkan wuxuu leeyahay soonka in la niyeysto habeen kasto qasab miya? Haddii ay qasab tahay, haddii aan hilmaamo, hal habeen oo ka mid ah soonkayga ma ii jiraa? بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعمالها دمانت نية لوباهية سو رسول كتلمامي إنما الأعمال بالنيات amalooyinka waxaa laga fiiriyey ka ansaxan waa niyada soonka kuu soo haray soonka amaalahaasoo la mid yahay ramadaanku markuu dhashay halka habeen ee ramadaanku dhashay soddonkooda ma niyeysan karaa culimmada badankooda waa diideen waa in qofku habeen walba uu niyeysto soo xadiidku tilmaamay qof allaale qofkan habeenkii ku baryin beri inuu soo maayo wax soona ma labuu yiri marka idan habeen kasta waa loo baahan in la niyeysto niyadana maxalkeeda waa qalbiga ama wixii markaas la sameeya sida saxuurta la cuno oo kale qofaa saxuur cunay yacni maxaa u saxuurata inaan beri soomoo dhahay niyada waa ka kaafisaaba saa darteed ayaa la rabaa qofka inuu habeen kasta markaa niyeysto soonka inuu soo maayo qofkii aan habeenkii ku baryin inuu soo maayana wax soona uma jiro qofka noocaas insha allah nacam. سائل كان